كل تمن أكسن داود يا الله هلكنا التلفزيون كاسومالي كابل حرنتم قدشوا كنا سودا بعد وركي يجي الدنيا قط بذا وحكم ذا الله نحريستي قديج محمد ديري وسير كي هواين كحكومة دفتر على كاسوماليا وما أنت كجيريوتي ذلك جيبوتي مدعوينها ذلك حسن شيخ محمود وكقاب جري مناسبة حس كمالين تبوليس كوكو بيجان ستيتسن غوري ديك السوري جتمر كلا أساس عيد كبوليس كاسوماليا kulankii maanta ee xildhibaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo baaqday koorum la'aan waxaana gudoonka golaha shacabka uu ka hadlay xildhibaanka fadhiyada ka baaqda qodobadaasi kuwa kale ee ku igi doonaa daawada ee kaayaga oo diyaar garoobay shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom وإزغارسين تاجيل كعصب شركة بيكو وشركة أقوين بحيسا أذيق كورنطة الصومالية بيكو وحاي كورنطة سيسا انت بدن كونفورت الصومالية سيدة بنادر جوبلان هيرشبال لأي كونفورق البيت بيكو وحاي سيسا أذيق كورنطة ورميستيران دمان تضبي يتبنك دقمي قبل كبنادر يقوبها أقوة وين مقالادة مقدشو سيدة إيربورك أذن عده دكادة مقدشية دمان سفاردها يهيدها عالمي كأه warkii oo fidsan Allahu naxariiste waxa dalka Djibouti maanta ku geeriyootay Qadiija Maxamed Diirye wasiirkii haweenka iyo xuquuqda aadanaha xukuumadda Soomaaliya Qadiija Maxamed Diirye waxay ka mid ahayd xubno wasiir ah oo ka mid ah wafdi garees wasaaraha ee ku sugnaa dalka Djibouti kuwa oo halka uga qayb galay shir waxana saacadii la soo dhaafay soo baxday in Qadiijo ay xanuunsanaysay doornimadii maanta waxa la shaaciyay geerideeda mas'uuliyiin ka tirsan dawladda oo ku sugan dalka Djibouti ayaa waxay shaaciyeen geerida Qadiija Maxamed Diirye oo ka tirsanayd golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale ahayd wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha xukuumadda Soomaaliya wasiirka xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre oo wafdigeeda ka mid ahayd Qadiija Diirye oo ku geeriyootay Djibouti waxa uu wasaaruhu ka hadlay tacsida iyo geerida Qadiija Maxamed Diirye wasiirka Xamse Cabdi Barre qoraalka soo baxay xafiiskiisa waxa looga hadlay geerida wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya Qadiija Maxamed Diirye waxana ra'iisul wasaaraha qoraalkii ka soo baxay xafiiskiisa lagu yiri sidan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed qoyska iyo ehelada ay ka geeriyootay Allahu naxariistay Qadiija Maxamed Diirye wasiirkii haweenka iyo xuquuqda aadanaha xukuumadda Soomaaliya marxuumada waxay ka mid ahayd wafdigii ra'iisul wasaaraha ee ka qayb galay madasha aragti wadaaga heritage oo waxana ay ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada Djibouti marwa Qadiija Maxamed Diirye waxay ka mid ahayd halgamayaashii waqtiga badan geliyay dib u eegidda doorashada Soomaaliya waxana ay ka mid ahayd dadkii ka qayb qaatay ama ka qayb galayaashii shirkii carta ee Soomaaliya oo doorashada lagu soo onkay wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa sidaas ku yiri qoraalka soo baxay xafiiskiisa dhinaca kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay geerida wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya Qadiija Maxamed Diirye madaxweynaha waxa uu ka hadlay geerida wasiir Qadiija Maxamed Diirye waxaana uu tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed inna lillahi wa inna ilayhi raji'un geerida ku timid xildhibaan Qadiija Maxamed Diirye waa mid qalbigeena taabatay oo aad u xanuun badan si weyn ayeen u dareemayaan shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed Allah uu naxariistay Qadiija Maxamed Diirye waxay door weyn ka soo qaadatay dib u dhiska jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya iyadoo ka mid noqotay baarlamaankii ugu horeeyay burburkii kadib tan iyo waqtigaasna waxa ay ka tirsanayd golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee lagu tacsiyeeyay shacabka iyo qoyska Qadiija Maxamed Diirye waxa lagu yiri sidoo kale Qadiija waxay ahayd howlkar wasiil ka noqotay wasaarada kala duwan waqti adagna u soo shaqeysay dalkeeda kuna tilmaaneed garab istaaga iyo u damqashada dadkeeda u nugul gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada Allahu naxariiste xildhibaan Qadiija Maxamed Diirye hooyadeeda ha ka yeelo Jannatul Firdowsa samar iimaanna Allah ha ka siiyo qaranka Soomaaliyeed qoyskeeda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalkii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabadda xuska 80 sano guuradii ka soo wareegatay markii ciidanka booliska la aasaasay oo maanta ku beegneed markaas oo ay ku asteesan 20 December sanadka markii waa 1943 munaasabadii muddo ka dhacday oo madaxweynuhu ka qayb galay waxa warbixintan ku eegay wariyayaga Anas Maxamed Soomane
halkan waa hoolka xarunta akadeemiyada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee General Kahiye maanta waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu dabaaldegayay 80 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku beegan 20ka December 1943 oo ahayd markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed munaasabada halkan ka dhacday waxa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin taliyaha ciidanka militaryga Soomaaliyeed gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Yuusuf Xuseen Jibcaale madala masuuliyiin kala socotay maamulka gobolka Banaadir saraakiil kala duwan oo ka socotay qaybaha kala duwan ee ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale munaasabada halkan ka dhacday waxa ka soo qayb galay saraakiil booliis oo ka kala socotay dawladaha walaalaha aanahay ee Djibouti Ethiopia sida taliyaha tariiq xuseenka ciidanka booliska Ethiopia iyo taliyaha booliska dalka Djibouti sidoo kale waxa halkan ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan oo ka socotay wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo halkan lagu casuumay inta munaasabadda ay socoto waxa halkan lagu soo bandhigay kaalmo suugaaneed oo kala duwan iyo riwaayado ka tarjumaya waxqabadka ciidanka booliska Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo wareema goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay qayb dhexal ka qaateen sugidda amniga guud ee caasimadda isla markaana ay ka sifeeyeen koox ciyaal weeraha oo dhibaato badan ku injirtay Muqdisho sidoo kale ay yaraadeen dilalkii bajaajleyda ay u geysan jireen ciidanka booliska Soomaaliyeed banaashayda gudoomiyadii kala wareega waa ka raysanay yiraahdeen dilkii faraha banaay oo maaragta bajaajleydu maalin kasta dhalla jirtay iyaduna waa laga gudbay dagaaladii ciidamada dhexdooda iyaduna sidoo kale weeradii ciyaal weeradii iyo qashinkii iyo midiyihii iyo burcadii ciidana alxamdulilah waxaa soo idil booliska doorkiisii ayuu qaatay lama ilmaanka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo isna goobta ka hadlay ayaa ka hadlay waxqabadkii ciidanka booliska Soomaaliyeed sanadkan sii dhamaanaya ee 2023 runtii waxaa noo qabsoomay maanta aanu isleenahay ciidanka booliska sanadkan la soo dhaafay wuu qabsoomay waa waxyaabo aad iyo aad muhiim u ugu ah qaranimada iyo dhismaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan gaarnay guulo waaweyn oo dhanka amniga waxaan yareynay ama waxaa yaraaday oo ka hortageen ciidanka booliska Soomaaliyeed qaraxyadii waxaa yaraaday falalkii dembiyadii abaabulaa afduubkii iyo dhici dilalkii qorshaysnaa guud ahaan waxaan isleenahay sanadkan waxaad gaadheen meel fiican oo aad aad ku cirubtiri kartaan insha allahu haddii aan sidan ku sii wadno sanadka dambe aan nabadqab aan ku gaarnay haddii alla idmo jiro dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka soomaaliya xagga oo isna goobta ka hadlay ayaa u hambalyeeyey 80 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska soomaaliya waxaan aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ha noqoto ururo ha noqoto dowlado naga taageeray suurana geliyay taageeradoodu suura gelisay in ciidanka booliska Soomaaliyeed soo gaadho maanta meesha uu taagan yahay gabadhii goobtan waxaa ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud waxa halkan ka jeediyay khudbad aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysay waxa uu qiray in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay yihiin ciidankii u dhabar adeegay isla markaana waqti geliyay in Muqdishada ay noqoto Muqdisho ammaan ah isla markaana qayb la lixaad la ka qaadata in ay la tartanto ama Britain adag la gaso caasimadaha asaageeda 80 sano waqti aad iyo aad nolosha ummadaha waqti gaaban waay laakiin nolosha dadka waqti aad iyo aad u dheer waay 20-kii sano ugu dambeeyay ee jamhuuriyadda saddexaad ayaana qaaday maanta in meeshaan la soo gaaro
waxaa mas'uul ka ah guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan taliyayaashii isii soo xigxigay ee xilka taliyanimada ciidanka booliska Soomaaliyeed soo qabtay oo aan maanta in badan oo kamid ah wajiyadooda halkan iiga muuqday in ay maqan yihiin waxaan leeyahay hawshan quruxda badanna waa hawshi aad ama soo bilaawdeen ama dhaxda aad ka soo qabateen aan Saxmad Soomaane Somali Cable xarunta generalka hiye kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa koormlaan uu baaqday waxaana gudoonka golaha shacabka uu ka hadlay xildhibaanadii maanta fadhiga ka baaqday kulankan oo ay shir gudoomineysay gudoomiyaha xigeenka koobaad ee golaha shacabka xildhibaan Sacdi Yasiin Xaji Samatar waxay ka hadashay kulanka maanta iyo sababaha baajiyay waxay sheegtay in ku dhawaad 70 xildhibaan fadhigu ay soo xadireen taasna aysan suuragal ahayn in ajandiyaashu ay ku furmaan oo dood la galo baarlamaanka uu furmo waxaana ay ka hadashay gudoomiyaha xigeenka koobaad ee golaha shacabka xildhibaanada fadhiyada ka maqan ee waliba marka la eego lagu dhaqmo xerosaadka iyo waliba nidaamka uu yaalo baarlamaanka iyo waxa ay ka yeelayaan xildhibaanada maanta maqnaa aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin boqolkiiba boqol inaad soo xaadirteen waxa weeye kooranka maanta waa 77 xildhibaanadu waa maqan yihiin cid fasaxdina ma jirto dee marka dadka dhihi jiray ha lagu xisaabtamo dastuurka iyo ha la fiiriyo xeer hoosaadka waa ujeedaan maanta xildhibaanadu hadhow qayb doonta arkaysaane marka iyagana waa la isla xisaabtami doonaa in maanta 77 timaaday intiina timaaday aad iyo aad aa u mahadsantihiin ra-iisul xukuumadda dalka xamse cabdibarre oo ku sugan dalka jabuuti maanta waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geele labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira xiriirka labada dal iyo dhanka amniga ee gobolka wariyahayga bashar bashiir cabdi ayaa ka warramaysa ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdibarre ayaa kulan la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dowladda iyo shacabka Jabuuti uga mahadceliyay doorka ay ka qaataan dowlad dhiska iyo amniga Soomaaliya xilliyadii kala duwanaa ee lasoo maray, isaga oo xusay in Jabuuti ay tahay walaal iyo saaxiib muhiim ah oo ay Soomaaliya leedahay. Dhankiisa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dowladda Soomaaliya ugu hambalyeeyay guulaha waaweyn ee ka soo haysay muddada kooban dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, qaadista cunqabateynta hubka, ku biirista suuqa ganacsiga Bariga Afrika iyo cafinta deyntii lagu lahaa Soomaaliya. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho. gudaha daawada wakayga dunida waa nageynta kaamiradii farsamada Cismaan Cadil anigu waa Saleeman Raage tani kula dambeeyay nabadgelyo.